daano hadana iyagu iskuul faanu warbahayno shacabkayagu ma bisid ma kulan anagu laanagu mudaharaadeed baan ahayn shacabkaa mudaharaadee shacabku rasaas buu sideen tusaalan ku siinaya haddii hal askari rasaasi ku dhici lahayd oo shacabkaas ku dhufan lahaayeen miiskay soo saari lahaayeen maanta mabay qarsoonaateenba askarti reerkeennay haa waxay ku dhaawacmeen dhagax baa ku dhacayay wanaarkeennay dhagaxu ku dhacay oo dee dhagax markaa dadka la xarjo dhagax u dhici karaa laakiin rasaas noola shacab rideen dee waa joogteen oo dadkuna way joogeen shacab rasaas sideen maynaa arag maleena jira ma kuleelo xisbiga mucaaradka ee waddani ayaa sheegay inuu ka warsugayo guddiga baadhista ee golaha wakiilada somaliland oo baadhaya khasaarihii ka dhashay bannaanbixii xisbiyada mucaaradku isugu soo baxeen lixda gobol ee somaliland xogeeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga waddani maxamed faarax ayaa sheegay in warbixintaasi ay soo gudbin doonaan guddiga baadhistu wax walba kala caddayn doonaan marka la soo bandhigo waan maqlayo waan arkay ninkaa wasiirka ayaa shalay hadlayay isagoo weliba aada gaangi badan u leh hadlayay markaad akhriyayso qofka wejigiisa qaabka u hadlayan waad garanaysaa runta iyo beytkulbatuu sheegayo waa ka xumahay inuu wasiirka waxaan u aqaanay wasiir aqoon leh oo muwaadin dhaba ah oo wasiir somalilana oo dalkiisa iyo dadkiisuba la jeclo wada haya hadalkii ka soo baxay laakiin wuxuu itusay inaanu ahayn wixii aan ka filayay horta annagu xisbi ahaan dee marka horeba wax kamaanaan sugaynin wax khayr leh inuu ka soo baxo guddida wasiiradee loo saaray baaritaankaas waayo iyagaa dhinac caddeen isaguna wuu caddeynaya dhinac yahay annagu guddidan wax ka sugane baadhista aanu isleenahay baadhista waxay soo saari doontaa ee dhexdhexaadka waa guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada guddida joogtada ee golaha wakiilada oo iyagu maraya lixda goolba warbixintay soo diyaareen goboweynaha horkeeni doona halkaasay ka caddoon doontaa wixii dalkan ka dhacay iyo ciddii dalkan dembi ka gashayba wuxuun bayse an cabdiwalle odhan lahaa waxay ahayd inaad muwaadin ka dhintay iyo ka askarigii inay kuu sinaadaan oo aada labada wasiirkoodu noqoto oo xaqiiqada ka sheegtay wixii ku dhacay waxaa wasiirkaasi sheegay in aanay shacabkaa rasaasi ku dhicin aanay aragna waxau sheegay inay askartana rasaasi ku dhacday bimacna keli maanta shicibkii faraha mannaa ee aan dhagax siin ee aan qoris waxba sidii halkaa taagnaana malaha hadalkoodii ka soo baxaya rasaas ahaa askartii rasaasta sideetay ee hubka sideeteena wixii ka dhacaya malaha hadal buu ahaa macnaheedu taas bay noqonaysaa waase foolxumooyinka iyo kuwaalatuxumada xukuumadda talada dalka haysa ee uu ka midka yahay dul hoganaysa cabdiwalle wasaaradda boosaha iyo isgaarsiintu maamula wayna ognahay shan sano in ku dhow wiimka shaqadaa haya boostii way fadhidaa wasaaraddiisu aqoontii iyo kartidii lagu soo xusheena waxay ahayd iska daa inuu dalka wax ugu qabtee haataa beejkii wasaaraddiisa ayuu soo ceshan kari waayo ina yare dhar ku xayaysiisaayo oo la wada ogya taana maanta waxaan odhan lahaa intaad shacabkaaga dafirayso aqoontii lagu keenay meesha wasaaraddaadi ku shaqaysay nasiib darada inagu dhacdeena waxa weeyaan qabyaaladii ayaa inagala weynaatay qarannimadii hebel baay xiga ayaa imika loo hadlaa looma hadlo qarannimo looma hadlo xukuumadda taladaasna taasay u badan tahay waxaan leeyahay war dalkeena wuu jirayaa dadkana wuu jirayaa magac xumo iyo naanaysi yeena idinka raacin cadaalad darrana beritoona idinku soo noqon doontaa yacni dalkaa u horseedinay annagu xisbi ahaan ka hadhi mayno cid kastoo dadkaa shacabkaa dembi ka gashay haddii isleeyihiin maanta wasiiraadkiin waxba laydinkama qaban karo maalin baa ima doonto intay xukunka ka degaan cid kale xukunka qabato maxkamaddaa looga furaya kiiskaasi waana wax daba soconaya maalintaasu cabdiwalle sheegi doona dadkii rasaasi ku dhacday inaanay ku dhicin daanagu haddana iyagu iskuul faanu warbahayno shacabkaygu ma bisida ma kulan anagu ila anagu mudaharaadeed baan ahayn shacabkaa mudaharaadee shacabku rasaas buu sideen tusaalan ku siinaya haddii hal askari rasaasi ku dhici lahayd oo shacabkaasi ku dhufan lahaayeen miiskay soo saari lahaayeen maanta mabay qarsoonaateenba askarti reerkeennay haa waxay ku dhaawacmeen dhagax baa ku dhacayay wanaarkeennay dhagaxu ku dhacay oo dee dhagax markaa dadka la xarjo dhagax u dhici karaa laakiin rasaas noola shacab rideen dee waa joogteen oo dadkuna way joogeen shacab rasaas sideen maynaa arag maleena jirin ma kuleelo xisbiga kuma eedaysnoo shacabka markii la yidhi meel isugu kaalaya ee meeshii ay isugu yimaadeen ay tageen marka iyaga rasaas lala dhaco
imeshi de dowladda ugu talagashay iyagu jooga saas la dhaco dhaqo u dhacay ha laakiin shacabku iyagu meel taagan banaan maray ama meel soo askari meel taagan dhagax iska maayo fanteen marka wax badan isku hoos jiray ba jiray ana waxaan qabnaa iyagaana taa masuulka ahaa ina shaqada si dhacdo dad xafiisadoodu tagay xafiisadoodu ku mudaharaaday meeshii loo cayimay joogay isku yimaray in qolo meel lagu xayiro inta meesha joogtay rasaas lagu harqiyo adeer waxa dadkan rasaas tarbay ku ahayd ummadan ceeb ay ku ahayd qarankana laf jab bay ku ahayd adeer maxaabista habki runtii ee sharci darri ku xireen oo kow bisha tobankeed baa la xireen marka ilaa hadda wax ka maxkamada lama keenin waxaa ku tusaysaa ku tumashada sharciga inta qof la is qabsataa kaas ka hor anaga ugu xunay 72 cusho hal mar baa maxkamada anaga ka aragtay cid baan ku xunayn aragtay cid wala lagu sii daayo at the same waaba siduun maxkamad lama geenin afraad saac qofku maxkamad lagu geeyay weyn hadii wax lagu helo lagu xukumo hadii kale la afraad saac waxa ku xunayn ilaa 12 bisha halkaas ay ku xunayeen waxaan soo sheegay inay ka soo meen cuntadii waxaan sheegay in qaar xanuunsanaya soo bloogii hataayo jeelo sharci ka buuxa hataamay oolin marka waxaan ugu baaqaynaa in iyagana si degdeg ah xuriyadooda lagu soo celiyo xamse xayid wararka laanta afka soomaaliga cba tv hargeysa